waxay madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa go'dhowad ka bilowday tendada afsiyooni ee xerada xalane waa kulankii ugu horreeyay yeeshaan tan iyo markii mudugoreysigu u dhacay shirkan oo hore loo sii shaacin ayaa ka dambeeyey kadib markii wadahadal toos ah yeeshaan qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka iyo madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la saadaalinayaa in kulanka intiisa badan looga hadli doono xaaladda cakiran ee Soomaaliya gaar ahaan mudugoreysiga ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka intiisa badan waxaa kulankan la saadaalinayaa in looga hadli doono xaaladda cakiran ee dalka Soomaaliya gaar ahaan mudugoreysiga ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka wararka qaar ayaa sheegay in xubnaha beesha caalam ay madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya la wadaagi doonaan go'aankooda ku aadan mudugoreynta ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka beesha caalamka hore u sheegtay inaysan taageeri doonin doorashada dhinaca ayaa mudugoreysiga ayaa si adag uga hortimid go'aanka ka soo baxay xildhibaanada golaha shacabka xaaladda Soomaaliya ayaa la wajahaysa cusub waxaana madaxweynaha farmaajo ku adkaysan yahay mudugoreynta loo sameeyay oo dhalisay xiisad kale oo siyaasadeed xamsad alxaaq wararka telefishinka madaxa banaanista